بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم داوديال. هلكن وا تي في اس بي سي حنوتي سمغالده مقدشو مغعيق وا اغلى محمد ابراهيم قضبل وركو كوود خيلغان او دور كرون وها كميدا madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo gudoomiye hore ee gobolka banaadir u magacaabay la taliyaha sare ee xafiiska madaxweynaha madaxweynaha puntland dr abdulli maxamed cali gaas oo xariga ka jaray xarunta tayadhowrka oo laga hirgeliyay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari madaxweynaha Soomaaliland oo qaabilay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciiro oo xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada iska casilay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinkii la aasaasay Puntland ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland waxana ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdulli Maxamed Cali Gaas iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland banaanbax looga soo horjeedo kala sooc lagu hayo lacagta shilin Soomaaliga oo ka dhacay magaalada Boosaaso wasiirka cadaaladda ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo kormeer ku tagay xarumaha ay ku shaqeeyaan hay'adaha garsoorka dalka daawadayaal intaasii waxay ahaayeen qodobada warka ku wada xilligan ugu door karoona goor dhow hadii uu Allah awood leh idma waxa daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo dhameystiran hase yeeshee markii hore qadarayar oo adeega bulshada